inta ugu weyne seela caysta waxa weeye shan wasaaradood oo keliya ayaa xafiisi ku leh wasaaradaha dalkana waan garanayna haddaba dhowr iyo laabta ka gobol dhan inay shan wasaaradood ka shaqeeyaan waa ayaan daro waxaa isuduwaha loo sameeyey loo soo magacaabay 2019 isagoo keliya ayaa shaqaale ka ah waa wasaarad dhan oo hal isuduwe isaga ay ka bilaabato isagana ay ku dhammaato baahiyaha in loo kordhiyo tirada shaqaalaha xafiiska seyla in loo dhiso xafiiska xafiiska wasaaraddu leedahay gudnooyinka xafiiska ee howl socodsiintu mudanayaal halkaa aan ka xusayo wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka selan waa wasaaradda qura ee hal isuduwo leh shaqaalo ma laha wasaaraddaasi isuduwo ay ka bilaabantaa isla isuduwo ay ku dhammaataa wasaaradda biyaha ee seylac magaalada seylac waa magaalada xagga biyaha hodan ku ah oo biyaheedu meel dhow ayaa laga gaaraa waana biyo macaan waana biyo macaan oo dhadhan ahaan dhadhan ahaan degmada seylac waxay leedahay 16 ceel laakiin 10 ceel ayaa shaqeeya oo 6 ceel baa fadhiya waxaa lanoo xaqiijiyey inaan 15-kii sano ee ugu dambeeyey wax ceelal cusub ihi laga hirgelin dhinaca miisaaniyadda ee qaranka shaqaalaha iyo gunooyinka 7 shaqaalaha hal baa mushaar qaata 6 waa bilaa mushaar hal gaari bay leeyihiin shidaal male gunaxeed male gunaxeed maraa daraasada biyahana lama samaynin baahiyaha biyaha ee gobolka selan waxaa loo baahan yahay hal wiish oo biyaha lagu soo saaro in si degdeg ah loo sameeyo daraasada dhinaca xogta biyaha ah maamul daadajin dhanka wasaaradda ah wasaaradda warfaafinta ee degmada seylac waa isuduwihii ugu horreeyey ee degmada seylac waana wariye tv-ga ah isagaana isuduwo ka ah isagaana wariye ka ah tv-ga qaranka la shaqeeya isagaa duuba isagaa sawira isagaa idid gareeya dhammaan muuqaaladana cidi kama caawiso adeegyada uu lagu duubo waxaana u iibiyey weliba baro saabka gobolka oo wasaaraddan oo hal qof ka bilaabanto isla hal qofna ay ku dhammaato liiska shaqaalaha guma iyo agab xafiis ma laha tirada shaqaaluhu waa isagoo keliya gaari ma laha gunaxeeleed ma laha mushaarku waa hal qof oo isagoo keliya gunaxeeleedna ma laha baahiyaha wasaaradda warfaafinta in la kordhiyo tirada shaqaalaha in loo dhiso xafiisyo in la qalabeeyo xafiisyo cusub oo dhismaha computers cameraman iyo scan iyo wixii lamid ah tababarada shaqaalaha iyo cusubka gabagabadii baan marayaa dowladda hoose ee seylac iyo doorkeeda arrimaha bulshada waxbarashada waxay ka caawiyaan inay ku deeqaan cid kasta oo goob waxbarasho dhisanaysa waxay miisaaniyadda 2022 ku dartay 8 karaas si loo yareeyo baahiyaha waxay dowladda hoose deyn ku wareejisay 630 mitir iskuweer ah oo loogu talagalay iskuulka hoose dhexe iyo kan ugu muhiimsan qorshuhuna ahaa iskuul farsamo gacmeed waxaa sidoo kale isla sanadkan miisaaniyadda noogu jira 1,410,000 oo dollar oo lagu kabayo waxbarashada oo isugu jira dhis iyo hawl socodsiin caafimaadka intii ay joogeen gudaha deegaanka seylac waxay dayactir ku sameeyeen 3 mch 3 iskuul oo dowladda dhexe sii kari weyday waxaa la wareegay golaha deegaanka seylac oo gacanta ku haya biyaha wasaaradda biyuhu ceel kama qodin badanaa waxaa qoda qolooyinka hay-adaha sida save the children iyo kuwo kale oo khayri ah oo dowladda hoose ahaana waxay fuliyeen laba ceel baahiyaha guud ee gobolka selan seylac waxay u baahan tahay in la maalgeliyo dekad kalluumaysi in wadada isku xidha togay ilaa xariidad la dhiso in milixda seylac ee qaniga ku tahay la maalgeliyo si looga faa'iidaysto dhibta ugu weyn ee seylac iyo toqoshi waa in laga cabsi qabo in daadqaado mustaqbalka kulankii cabashada macalimiinta guddida arrimaha bulshadu waxay xafiiskeeda kulan kula qaadatay macalimiin ka cabanayay kuliyadda tababarka macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada macalimiintan oo tiradoodu dhammayd 229 macalin ayaa cabashadoodu la wadaagay guddida arrimaha bulshada oo dhegaysatay cabashadooda oo ahayd deeq waxbarasho oo kuliyadda macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashadu si wada jir ah ugu baahiyeen in ardaydu dhammaysato tababarku ay noqdaan macalimiintii qaranka balse cidla lagaga dhaqaaqay iyagoo oo dhammaan shuruudihii loogu baahnaa mudanayaasha waxaan rabaa inaan arrintaas si gaar ula wadaago waa 229 macalin oo qaranku ku tabcay oo 2 sannadood ay ku jireen kuliyadda tababarka macalimiinta oo miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyey 229-ka macalin waxaa waajib ahaa marka ay dhammaystaan tababarkooda ay macalimiin noqdaan in macalinnimo loo geeyo oo beerolka lagu daro
meelaha iyo deegaanada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka baahiyaha aasaasiga ka jira si ay macalimiin noqdaan oo ay u kufargareeyaan meelaha macalimiintu ku jiraan. Waxaa nasiib daro ah dhowrkii boqol ee macalimiin ee miisaaniyadda dowrka ku jiray waxay ahayd in iyaga brioritiga la siiyo, laakiin lama sii dayn. Laba sano uu qaranku ku tacbayey maalintii ay dhammaysteen ay ahayd in beerowalka brioritiga la siiyo, suuqa lagu sii daayey, haddana suuqay joogaan. Marka waxaa isweydiinne waa maxay sababta kuliyadda tababarka macalimiinta muddo laba sano ah inta boarding macalimiin iyo arday lagu qabto, marka ay tababarkii macalimnimo dhammaystaan halkii aqoontii la baray ay ka faa'iidaysan lahaayeen qaranku ma ay ugu shaqayn lahaayeen, sababta suuqa lagu sii daayey ilaa iyo hadda oo wax u baahan in wasaaradda waxbarashada lagala xisaabtamo. Oo miisaaniyadda dambe ee macalimiin loogu darayo waa in la weydiiyaa macalimiintii labada sano tababarku qaranku tababarayey sababta ay miisaaniyadda ugu gelin waayeen, kuwaasoo diyaar u ah inay tuulo ka shaqeeyaan, inay degmo ka shaqeeyaan, inay gobol ka shaqeeyaan, intaba diyaar u ah, laakiin ilaa iyo hadda aan laga hoos qaadin. Waana qaranka lacagtii qaranka labada sano ay qaranku ardaydaas ku baxayey waxay noqotay mid khasaara. Tana soo jeedinta guddida arrimaha bulshada, ugu dambeyn in la xoojiyo si dhab ahna loo hirgeliyo hanaanka maamulka daadejinta iyo dowladaha hoose, iyadoo golahu ku dabagelayo oo ku kor joogteegnaayo xukuumadda fulinta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer nambar 23/2009 si loo baahiyo awoodaha dowladnimada iyo adeegyada aasaasiga ah ee ay bixiso dowladdu. In sare loo qaado miisaaniyadda loo qoondeeyo adeegyada bulshada ee degmooyinka iyo gobollada galbeedka si loo xaqiijiyo jiritaanka adeegyada iyo aasaasiga bulshada ku nool gobolkaasi iyo degmooyinkaasi ay ka kooban yihiin, gaar ahaan caafimaadka, waxbarasho iyo isboortiga iyo biyaha. Mudanayaal, warbixinteedii waa dhamaystay, laakiin halkan mid baan rabaa inaan idhaahdo. Warbixintani waxaan ku soo marnay gobollada galbeedka, waa Gabli iyo gobolka Seland iyo gobolka Awdal. Waxaan filayaa inay xildhibaanadoodii halkan ay fadhiyaan. Inta badan anigu waxaan ka soo jeedaa xildhibaan gobolka Sool ka soo jeeda baan ahay oo bariga ah. Waxaa halkaa iga soo baxay wax badan oo galbeedka la moodayo inay nimca jirto inaanay jirin. Waxaan jeclahay xildhibaanada gobolka Gabli iyo gobolka Awdalba iyo Seland ee halkan fadhiya inay iyagu warbixintan si fiican u akhristaan, maadaama baahiyaha ugu badan halkan ay ka jiraan ay deegaanadoodii ay khuseeyaan, wasaaradaha iyo eriyooyinka ay khuseeyaanna iyagu ay ku dabagalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. sida xaday ilika caafimaadka waxbarashada xaladay biyaha si guud looga hadlo dhintii iskalahayaan mudanayaashu ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.